waado ajirka aakhirana lagu doono sahayna looga dhigto xaaladaha adag ee naga dambeeya. Mar haddii cibaado tahay, waxaa shardi u ah ikhlaas, oo macnuhu uu yahay qofku ilaahay daraaddii inuu u bixinayo waxaan u bixinayo, oo ilaahay raallihaanshihiisa iyo naciimkiisa uu ku doonayo, ee aanu ku doonahayn magac iyo maqal, maamuus iyo manfac kale aanu ku doonahayn. Markaasay noqonaysaa sadaqad maqbuula ah oo ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii ah. Haddii kale oo ay noqoto mid uu la socdo riyaa iyo istusnimo, waxay noqonaysaa mid aanu ilaahay subxaana wa tacaala aqbalin, si ilaahay ba qur-aanka meelo ka mid ah uu ku caddeeyey. Sadaqadda waxaa asal u ah qofku inuu qariyo oo aanu dadka kale ogeysiin oo aanu muujin. Waaka ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay arrintaasi, ee yidhi in tubdu sadaqaati fa nicimaa hiya, haddaad muujisaan waa arrin wanaagsan, laakiin muujintaada shardi bay leedahay, aynu sheegi doono. Wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum, haddaad qarisaan oo kuwa baahan aad hoos u siisaan, saasaa idin khayr badan. Saasi qofku waxay ka fogeynaysaa istusnimadii ay arkaayo, ay maqlaay, iyo sadaqadii wax kale uu ku doonayo. Qofkii faqiirka ah wax la siinayo laftiisana asturid bay u tahay, oo qofkii wax la siinayo haddii dadka oo dhan la tuso, isaga laftiisa qalbijo bay ku noqonaysaa, iyo nooc dulleyna ayay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku daray toddobada maalinka qiyaame loo hadhayn doono, warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waxaa toddobadaa ka mid a maalinka xaaladdu adagtay loo hadhayn doono nin sadaqad la baxay, sadaqada wuu qariyey, dadka kale uu ka qariyey, qofkaa uu siinaya mooyaane, ilaa qarinta uu aada ugu xeel dheeraaday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi bidixdiisii baan ogeyn waxa ay bixisay midigtiisu. Macnaa aad iyo aad buu u qariyey, ugu dadaalay waxa weyaan inuu qariyo. Sadaqadda sida aayadda aynu akhrinay ay tilmaamayso waa la muujin karaa, laakiin waa in qofku haddii uu muujinayo bixintu ilaahay daraaddii ay ka tahay, ee aanu u muujin ahayn ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, ama xayeysiis aanu shirkadiisii iyo wixii la mid ahaa aanu uga dhigahayne ilaahay daraaddii ay ka tahay. Muujintuna waa inay sabab yeelato, oo haddii qofku uu u muujinayo tusaale ahaan ha lagugu daydo oo dadka kalena sadaqad ha la baxaan, taasoo kale way fiican tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii sadaqadda faraha badan ee gacmihiisa culaysiisay keenay, ee deetana dadkii ay kaga daydeen markay arkeen, wuxuu yihi man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, qofka arrin fiican dadka tusaale ugu noqdiyo hormood, ajarkiisii buu leeyahay, iyo ciddii ku dayatay ajarka heleen mid leeg, iyagana waxba laga nuqsaamin maayo. Marka sadaqadda waa la muujin karaa, laakiin muujintu waa inay sabab yeelato, sababtoo ah inay dadku qofkan ay kaga daydaan oo tusaale fiican waxa weeyaan u noqdo. Laakiin haddii loo muujinayo in xayeysiis laga dhiganayo, shirkaddu ay xayeysiis ka dhiganayso sadaqadda, ama qofku u muujinayo ha lagugu ammaano, ama u muujinayo magac iyo maamuus iyo manfacad ku heshid, taasi waxay noqonaysaa riyaa iyo istusnimo, waana nooc shirkiga ka mid a. Sadaqaddaasina mid la aqbalo noqon mayso, wax ajarana qofku ka heli maayo, wallahu aclam.